السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس مال لنا عاد بين سلام يا دمان ميل قستو اتشوكتين شلو يو ايكو اكيد تاريخ دوية طمانك بيش اكتوبر واحد مالين غالية هيد واحد مالين تاسنن بي هيد واحد مالين تودين تيك جيسي قسو مالي لاني كلو لنشر اللي حلي ين قستو اسنم عودو الحلا هيد الى هيد امان تود رقي دين تي اسنم تي اي شهودي اي حقو دركا الى هيد امان تود شنف ردوساقي هذا ريال دلك وسود فعدين دلك وصو حريسين أنا كنا وعند الله إن دلك برتاد برتاد كنتين بنقص يوم بقى أنا إن شاء الله بدم الله كريم لكن هو عن أركي يدد فرب بدن بن أركي يورير سويمال اللي أنا وفيسبوك وجوشرة ورجي هالجمياشة تاريخ ليه شرفت أسيو يي جوش سويمال اللي أنا وكل قاد قاضي دبل قبيل ده وكل قاضي ونكسة نكسة صدق حين إن الدير هر كودا صو قاضي وكسر دول كروي قبيل كودا waxaa surgaas magayaan waxa weeye rag sharaf la weeye rag taariikh la weeye moogtay marka ka daaya ciyaarta ka daaya raga ee mujaahidiinta in qabiil ma aheen dad bay ahaayeen gacama is qabsaday oo u dagaalamayay in haddii la idinki leeyahay xaq u dirira oo u dagaalamayay in dib u horeynta jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland marka dadkiinan de kala gurayo كداي ولا لا يا لعبت كداي أسنم قبيل مهين أسنم وعي هاين دت شرف له بهاين ولا لا ودش كيل إن برتاو عنك قبها هي مالن تا تاريخ له إن دولة السومال لو عنك عصنا يا مدن مدح ويني وعنك عصنا يا وضياشن إن كوفيدا ووين لي معاملة ستة إن هذا حديد بنك عصنا يا دراسات دنت صعطه وضياشن قبياليين تا حد مدن مدح ويني كيل قبي قد وضد كوروري مدبم مالكوا mid ba meel ku dhigtay is dhageysin inamadii raayo iyo dadkii raa ee soo kacay ee jindareenka aan bareeyay aan ka saaray qabyaalada aan ka saaray aan baray one love aan mid been jeelay waxaanu jeelay Soomaaliland been jeelay bay TV dad inta la soo horfadhiistaan aan dhuf iyo ayb iyo ay kuleeyihiin anaga hore reebire in maanu ma gabanno waanu dagaalanaa hordiyada dagaalantaan dadka la dagaalantaan waa nooma ta waxaan yaa doortay nimayow dadka ka qabo mudane madaxweyne intii doorashada socoto maalmaha ka haday 20 cisha hadhay 20 ka cisha ee hadhay madaxweyne naga xid odayaashan waaweyn ee qabyaalada la soo taagan TV-yada naga xid ee waayo dadkii dhalinyarta ahaa aan islaahayn qabyaalada ka saara oo adduun idinkii leeyahay aan noqdaan dad jecel oo Soomaalilandre bay mid kasta wuxuu ku leeyahay wallahi adeerkay waa balaayo adeerkay TV-ga uga jawaabi reer hebel war adeerkay balaayo ma adduun adeerkay balaayo duqra soo qaato dadka daawtago ma TV aan ku soo daba gabanaya mudane madaxweyne naga xid dadka koofiyada baalayaasha xid intay doorasho socoto alla xidho dhamaanto salaadiinta iyo uqaasa Soomaaliland oo dhan jeer lagu guro waayo dadka qabyaalada iyo xumaanta iyo adduun la idinkii leeyahay sharaf darada bara iyo caruurta yar yar wadayaasha waaweyn ee aan laga xidho madaxweyne naga xid intay doorasho socoto alla xidho odayaasha reer ko dhan alla xidho odayaasha reer ko dhan la xiray war reer kasto odaygina jeelka geeyay jeelka idin ku dhaw geeyay anastaan iyo odayaasha way daaleen nabada idin dhibaysaa adeerayaal nabada idin dhibaysaa dalkan may soo xoreen dalkan dad baa soo halgamay dad baa dhintay inuu dalkan may damaadin xoreen koofiyada iyo mucaamad baad ku soo gasheen war waxaan naga qabtay nimayo waxaan iyo nabada dhibaysaa waxaan la xiro aan laga xiro Soomaaliland mid weeyo one love waan jeelay dib qortooyo ninka soo adeerka hadda soo maqlin one love